محمود غنيرة وهو يصوماليات أهرانتي سكا شميلي صغشي دلك سويسرلان وهوين يؤد غاغضا ودوديست حقوق الإنسانك كشقين تا مشاريع ذا لحريرة بني آدن مضى عاوين تا دادك أي لسو درسين لباتوين كالدوان السيدة شرعية ذا نلاشا شقضا يوحي لها المالا هدف سند كان برتمهي سا ايا لو سوحولي ان ليلة لقدنسيو أبال مرين عالمي اه او لبدي سنو مرلسيو شخصياد لسوحولي لنسو قيمي وحقبت كودا اكوا سوقار كودي من كدوني دعان كاه وعانا لو اركيي ان ليلو سند كان اي مدان تهاي مرها دي اي تهاي هاويني سيكاليجيضا اسو تاكتي ان اي كشقيسو الرما حقوق الانسان كا وحانا أول مرينتان أي نقوني ساتيوغو ريسي نو عيدا أو غبر سومالياد قارد يوروب لغو دونسيو إنك استاو ترادا سوماليادا كونوار دالك هزو زرلان أي آدو يرتهاي هادا نوحا كوبادان دادك مهاجرين تا أي كي مادا دالالك تاليانيغا إيا غريغا كواس أو معين بدا بل إن أي نولول أي كرهاديان أسي شوحا آدك إن لغابلو شرعيانا لسيو هادبا dadkaasi dhibaatooyinka hore u soo maray ee kaalmad u baahan iyo kuwa sharciyada la siiyay ee qarkood dhibaatooyinka kala kulma arrimaha qoyska ayaa u dhaqaaqday dhowr sano ka hor in Leila ay waxay ka qabato iyadoo aasaastay urur halkaan ku suganahay waa bartamaha ama wadnaha magaalada Santigala oo ah halka ay ku nooshahay gabadha bilada qaaliga lagu doonsiyay ee Leila Maxamuud Qanyare waxa suurtagal in noqotay in Leila markii hore ee magaalada Santigala ee waxaad faahfaahin guud naga siisaa ee tirada guud ahaan Soomaalida ku nool ee halkaan taagan waxa ay tahay ee dhowr bilood ka hor ee warbixintii aan ka helay waxay ahayd in ay ku nool yihiin ilaa 500 oo caailo iyo isugu jira qof ee shakhsiyaad kali ah waa tahay marka guud ahaan aad fiiriso ma is leedahay abaalmarintan markaas sababaha lagu siiyay waa ku mutaysatay ma is leedahay mise wax badan ayaa maanka ku jira oo aad qaban lahayd sida runtii hawl wali ma dhamaanin oo hawl waa socotaa waxaan is leeyahay macnaha qofka intuu nool yahay hoosha waa hawl horta la sugeysa marka yacni hawl dhamaatay oo maanta biladaad heshay macnaha waa isdhiganaysaa iguma jirto Thank you.
مروى ليلى محمود غنيرة adeegyada bakale oo ay qabatay waxa kamid ah hirgelinta xisbitaa laga dhisay duuleedka magaalada Muqdisho soo daabulida kaalmooyin u badan dhar kuwaas oo laga qaybiyay qaar kamid ah gobolada dalka qodida ceelal iyo arimo kale oo la xiriira bani'aadnimada waxa igu maqaala ah caawintaadu ama shaqadaadu inaysan ku koobnayn waddankan Swisska oo kaliya Soomaali xataa hawlo badan aad ka fulisay marka maxaad nooga carabaabi kartaa arrimahaas runtii Cabdi Fiidowna waa dadka maaratay ila shaqeeya wuxuu degan yahay Berlin wuxuu ka yimid Jarmalka waddanka waxaan bilownay 2008 inaan gaarsiino mucaawanaad markii ugu horeeyay waagii dadka maaratay dhibaatooyinka ba'an ay ku jireen waxaan geynay hug badan iyo dhar laanaha dadku waa dad maaratay islaan ah una baahan inay dhar helaan markii ugu horeysay waxaan ku daynay containerada ugu horeeyay inaan maartay dharka ku aan gaarsiino kadibna waxaan noo suurta gashay mahad Ilaahay bay u sugnatay inaan isbitaal iyo school meeshaas aan ka dhisno magaalo yar oo 350 km u jirta Muqdisho oo magaceeda la yiraahdo Dirri isbitaalka hadda waa shaqeeyaa wixii qalab ahaa oo isbitaalkaas lagu isticmaalayna waxaan ka qaadnay waddankan Switzerland waatahay Cabdi Fiido waxaad ka timid waddanka Jarmalka Leila maanta waxa loo wada dabaaldegaya gudoosinta abaalmarinta caalamiga ah marka aad qiimeyso muddada aad istaqeeyeen Leila maxaad dareemaysaa waa sida shucuurtaada maanta adiga runtii aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inay Leilo ay hesho abaalmarintan
وحنا أمسنا هاي هدي أجر لها ين لبا بقول أو قفوت أو صومالي أو أشقيسة سيدي ليلة أي مانت أي أشقيسة إن ودن كان هرمر وين أو جار لها أيان أمسنا هاي ليلة سيدي هدا إني شاكتي أني ليلة وحنا سلا شقينا إلا إيو لبا دكون يستيدي إلا سيديد كونتينر أيان كررني ودن كان وأن أررنا صوماليا وحاجرتي إلا يشان إسبتال أو أفر كميدا أي مقدشي قديدا كتال إنا علاب تا أقايبناي أيا جرتي وحاجرتي إسكول أو دوكسي هو صدحة أو إنو كفرني ديك مدا أفكو يتولير أو كاترسن أو إلا أفر بقول أو عرورة أي وحكا ديكتان وحاجرتي إنا إنو عالل آن قطني oo laba ceel aynu ka qodnay meel u jirta afgo iyo 15 kilometer oo dadka meesha degan aanay haysan wax biyo ah marka waxaas oo dhana waxa lagu helay dadaalka ay Leila ay sameysay iyo ina sida ay isugu taxal junaysa maalin walba in ay dadkeeda wax u qabato iyadoo aan haba yaraatee wax qarash ah oo kasoo galiya aysan jirin bil aksi kan ayada ay shaqeysato ayayba ku sii qarash kareysa ka hor xaflada abaalmarintan oo lagu qabtay caasimada dalka Switzerland ayaa waxaa laba saacadood ka hor hool weyn oo u dhow lagu qabtay xaflad u gaar ah Soomaalida taas oo ay ka soo qayb galeen boqolaal Soomaali ah oo isay kala yimid gobolada dalka iyo dibadiisa waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka Marwa Leila Maxamuud Khayre runtii sharaf weyn bay dhamaanteen inoo tahay anigana gaar ahaan in galabtan isugu wada nimid munaasabadan runtii sharafta iyo ahmiyadda gaarka ah iskale inta badan haddii Soomaali nahay waydan dambe waxaan ku tilmaamannahay dhibaato mid aan anagu isu geysanay mid aan ummad u geysanayba hase yeeshee in ay bataan ay kordhaan tirada falalka wanaagsan oo kale ka mid yahay gaar ahaan markii laga hadlayo ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda insaanka waa la socotaan waayidan dambe dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyad weyn bay iska saartay ha noqoto dalka gudihiisa iyo dibaddaba waxa kale oo la socotaan in si kastaba ha loo kala fasirto inta badan hadda aad loo hadalhayo ama la isweydiiyo waa maxay xuquuqda insaanka inta badan waa lagu wareeraa hase yeeshee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xuquuq fara badan ina sii hadeen u nahay noole bini aadanka keliya maaha xayawaanaadka iyo wixii kaloo nool oo dhanba marka waajib ina wada saaran weeyo muqadas ah inaan ilaalino horumarino xuquuqda insaanka waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka taataabto waddadii loo soo maray guusha maantay Soomaali u soo hoyatay khaasatan Soomaalida degan waddanka Switzerland khaasatan guusha u soo hoyatay gabdhaha Soomaaliyeed gabar ka mid ah waxaan u arkaa runtii inay tahay guul u soo hoyatay khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo macnaha maanta gabar Soomaaliyeed ayaa Nobel Prize la siiyey oo ah kuwa ugu horeeya ama ugu caansan in Nobel Prize laga bixiyo waddankan Switzerland marka ugu horeysa aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed Soomaaliya Soomaalinimadu ma rabtiin amaanayna Soomaaliya Okay waxa caawa nasiib wanaag noo ah marka halkan imaanahay aniga waddankan safiirna ma joogin qof inno turjunta ama luqadda taqaanana ma isa joogin nin la arka luqadda talyaaniga iyo ingiriis iyo carabi nin la arka wuxuu soo bartay horey arday u ahaa ayaa la raadin jiray oo dadka u turjumi jiray maanta alxamdulillaah
ilmihi aan dalnay ayaa ofisyada ka shaqeeya oo aan maalintaas keenay. Maantana waad arkaysaan leylo qayare oo dadkii ila yimid ah in caawa aqoonsiga waddankan ugu sarreeya laga aqoonsaday. Marka waxaan leeyahay horta marka u horeysa odayaasha gool baa laga dhaliyey, ururka haweenka weligood waa ka horreeyeen ragga Soomaaliya. Muqdisho xataa markaan joognay ofisyada marka laga shaqaynayo waxa lacagta xadayay waxay ahaayeen rag. Haween inta la soo qabtay dil lagu xukumay ma jirto. Asalaamu calaykum Marwo iyo mudanayaal. Aada iyo aada ayaan ugu faraxsanahay maanta dad Soomaaliyeed oo isku duuban oo u taagan farxadda gabadheenna oo bil sharafka la gudoonsiinayo caawa. Aniga waxaan halkaas aan kaga nimid annagoo saddexa, waxaan degannahay dalka Norway Oslo. Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaan waxaan ka ahay la taliye. Gabdhihii kaleeto oo iyagana gudida ahaa laba gabdhood ay la socoto, gabar Jawaahir qayyara la dhaho Leyla la dhalatay iyo gabar kale. Marka halkaas waxaa nooga cad gabdhaha ilmo qanyara inay yihiin gabdho aktifa, sababtoo ah Leyla walaasheed Jawaahir waa qofta keliya aan ku dhaarano oo hawsha iyo abaabulka iyo qaranimada iyo Soomaali sukeenka qofta keliya oo aan talada ka qaadano. Marka farxad weyn ayay noo tahay. Leyla runtii waqti dheer ayaan bartay, waxaana ku bartay walaasheed oo Oslo nala degan oo nala shaqaysa sidaan hore idinku sheegay. Maalintaan baranayna Leylo waan ka faa'iidaysanay, iyadana waa naga faa'iidaysatay sababtoo ah shaqooyinka aan halkaas ka hayno iyo shaqada ay halkan ka hayso micnihii waa isku mid. Waa isdhexgalka iyo qaabkii dadka aan la degannahay iyo dadkeenna Soomaaliyeed xiriir fiican loo dhex marin lahaa oo laysu fahamsiin lahaa. Marka maanta waxaa sharaf noo ah oo halkaas u soo marnay ma aha shaqsi bilad qaatay, magaca Soomaaliyeed. Waxa aan ku kordhinayo ma jiro. Wixii oo ay samaysayna waa wax aan la iloobi karin. Waxaa weeyaan taariikhdana galay xorriyadda berigii la qaatay ayaa aadan cadde allah u naxariistee madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey buu noqday. Markii la saaray raalliga ahaada anu military baan ahaa, gaashaan la saaran ahaa waxoogay baan yar xusuustay raalliga ahaada waan yar hakaday. Waxa weeye Soomaaliya ila farxay buu yiri. Hadda caawa waxa weeyaan taariikh laba ilaa waana Leyla qanyare waxaa weeyaan wada cusub bay furtay runtii oo Soomaaliya ay u aayi doonto. Dhamaantiin munaasibadan aan ka soo qayb galnay oo nimid waa tahay aad iyo aad ugu faraxsanahay oo lagu abaalmarinayo Leyla. Leyla anaga marana abaalmarinay intay dilli baanin xaarka ognahay ku abaalmarinay shaqadada oo la soconay muddo dheer ayna laga shaqaysay xalaal nabadeedda integrationka isdhexgalka. Waa qofkii ugu horreysay ee xuquuqda dadka maqan familkooda u raadisay qofta bilowday tahay ku amaansan tahay. Maanta joogaan halka ka joogaan kuwii keentay maanta waa la fadhiyaan halkay wax fadhiyaan iyadoo loo qoonimo waxaas loo qoonimo.
ayada oo horseeday ugu horeysay qof inagu aruuriso daabo aruuriso dhar aruuriso alaab aruuriso waa runta adiga ugu horeeya adiga dadka keenta ku jirtaa waa daqoftii ugu horeysay ahayd aruurisay dhar aruurisay daawo aruurisay containerka ugu horeeyay visalka baxo soomaal loo dira daqoftii dirteeda waxay u martay dariiqyaal badan oo aad iyo aad waagaas loo qoonin ayada martay ayadaas maaragtay fashay ay dariiqka bixisay maanta boqolyaal soomaaliya ku yimideen dariiqa jooga beerna magaal walba jooga maragteeda waa ogsatihiin lagama qarinayo kulligiina ogsatihiin arrintaas arrin aad iyo aad dhowr iyo toban sano iyo labaatan sana la joogay dalkan oo laga oqoonin waxyaala xuquuqdaxtan ay qarsanaayeen iyadaa ilaahay ku ilhaamiyey iyadaa ilaahay maaragtay uu ka dhigay qoftii biyoneera ahayd ugu horeysay leyla marka abaalmaridan ma aha middaan maanta mar hore ahayd ee qabtay waahayna u samaysay waxaasoo dhaa ficil kheyr leyla waa qof dabeecadeeda markaa aragtid aad iyo aad mutawac ah degan ay ku jirin isweynees ay ku jirin maaragtay danaysi ay ku jirto soomaalinimo iyo islaamnimo waxa lagu yaqaan iftiin women group switzerland waxaan ka imiday suurikh guddoomiyihii ururka uu maqan yahay wakiilan ka ahay waxaan u soo baxnay annagoo lix qofood ah ururkaasna ka wada tirsan inaan leylo hambalyada farxaddeeda aan habeenkan caawo ah kala qayb qaadano leylo waa qof aad qaali inoogu ah waa qof ururka iftiin markii la sameynayay aan kala tashanay na siisay fikrada badan nala qabatay waxyaalo badan habeenno badan ilaa 7 saac 8 saac nala gaartay sidii ay wax loogu sheegto habka waddankan aan joogno waa ogtihiin way iska adag tahay asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qaybasha xafladan walaashin qaaliga aadka noogu ah leylo maxamuud qayare oon dhammaan u wada imaan caawa bilad sharafta lagu hadiyeeyey ay ku mutaysatay aad kulli garan kartaan alxamdulilah maanta ay ku mutaysatay waxqabadka ay u qabato walaalaheeda soomaaliyeed ee ku nool waddanka switzerland dadka arkaysaan dhammaan waxay ka wada imaadeen gobolka sangaalan waxay aad u hadiyey inay hadiyeen aad u jecel yihiin walaashood leyla maxamuud khayare hadiyaddaas oo ah dahab lagu hadiyey leyla maxamuud khayare waxaan jecelnaa inay noo soo dhawaato walaashood leyla maxamuud khayare si aan u hadiyeyno dahabkii aan ugu talagalnay maasayin dumarka oo loo baahan yahay dhiirigelinta iyo isaacidaadda waxay ka mid tahay walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo isaalnimada qofkii shaqeeya haddaan la taageerin oo la dhiirigelin wax macnaha ma keenayda waa in laistaageeraa qofkii shaqeeya lagu abaalmariyaa qofkii beri shaqeeya isagana waa la taageerayaa maalintiisa waa halkaan u wada joogno waa taageerada iyo soomaalinimada halkan waxaan ku soo dhoweynayaa microfoonka waqtiga nagu yar inaan baxno waaye waxaad ku wareejinaysaa muumino se buranburgo waqtiga nagu yar aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin hadiyaddaas oo ay noo guddoonsiisay marwada sharafta leh ee nuurta xaaji abuukar walaasheena qaali ay ku guddoomisay leyla maxamuud khayare waxba kusoo dheeraanin wax yaroo gabay ma aqaane maragta jacaylka u qaba leylo ayaa meeshaan ka sheegaya dagaaladii dhacay daruufooyinkiina helay waxaa noo duubtay oo noogu fiilan daryeel waxaa noo duubtay oo noogu fiilan dadeel sharciga naga dahay hada halko dib loo aqoon sharciga naga dahay hada halko dib loo aqoon daryeel bili aadan soo maali ugu danqaaday xafiis yaada nooga doodayo door walbaaba wixii noo dan adiyaarayo door walbaaba oo leyla deegaanood la doorto dabeecad waacan durida maxamuud ayay daacaduu fashaan qayaarahaan diraaca ayay ku duubantahay qayaarahaan diraaca ayay ku duubantahay
durida deqa dhamaan oo tartuurata qiyaamana dahar jinna hado dalahala way duada amin ayaa ku gudarahaya duada amin ayaa ku gudarahaya oo layla soomaali waahay bay u tahay safiir اسويس ليلى وأماني اسويس ليلى وأماني أخبار تانك أقرهاي أخبار تانك أقرهاي اسويس ليلى وأماني أخبار تانك أقرهاي اسويس ليلى وأماني أمدان قفكي أمانتو أمدان قفتي أمانتو أمدان قفتي أمانتو وأد كيستي أغادة أمدان قفتي أمانتو وأد كيستي أغادة وحال ليري ليلو لابتي أي كتالي ليلو لابتي أي كتالي لور أدون ألو كليحي ليلو لابتي أي كتالي لور أدون ألو كليحي ليلو لابتي أي كتالي لور أدون ألو كليحي وحال ليري لو كليحي كان لقمة دهيسن لقول كان لقمة دهيسن ليلى وأولاب كعداه لقول كان لقمة
هيسن ليلى واولاب كعداه لو كان لقمه هيسن ليلى واولاب كعداه وحال لو يري ليلى واولاب كعداه خيرك اي قرون تو كانت خيرك اي قرون تو كانت قياسي اقيب ساهي خيرك اي قرون تو كانت قياسي اقيب ساهي خيرك اي قرون تو كانت تري يي غديداي او دغالاي ددبتون اني ودوداي يي غديداي او دغالاي ددبتون اني ودوداي يي غديداي او دغالاي ددبتون اني ودوداي لقالي قرن ويا الليل قالي قرن ويا الليل قالي قبيل لوغ قوف مايو قرن ويا الليل قالي قبيل لوغ قوف مايو قرن ويا الليل قالي ظروف تدلكينا تالا ظروف تدلكينا تالا ظروف تدلكينا تالا دولة داي ودول قشاه ظروف تدلكينا تالا دولة داي ودول قشاه اولا مغعي وحال دالو الحسين عثمان وحان تكناي كنتو سنغالن وحان وهم بليانا ولا شي قالي ده ما دام هشب بلد اد وقالي اه او بلد اد وشرف بدن اه ولا البارك الله لك ايا لهي ني قفكي دادالن او غارا يبلغ المجتهد مدن ايا جد ولكل مجتهد نصيب العلم خير ما تسعى اليه قف كست و هو دادال ايو غارا قرت ما شاء الله وحا كو غارت ملي سؤال دادالك كو غارت ما شاء الله الله كو بركيه ديب حفلتان غار كو هاد سوماليدا ايا وحا لو دقاقي غوبتي لو غوتلا غلاي بخينتا ابالمرينتان او لبدي سنه مرلس يو شخصيات دنيدا لغا سوخلي لنا سو قيميهي وحانا غوبتاسي لو سو بندغي خطبوين كترجم ايا سدا اي كو تيميد مرو ليلو ابالمرينتان ان لو غودونسيو فاسيل هات ميت كشيك اند انبييرباركايت اوبرويندن سي هورتن weil es ihnen nie egal ist, was Menschen angetan wird. Frau Leila Kanyare. Sie sind während des Bürgerkrieges in Somalia mit ihrem Mann und ihren zwei Kindern 1991 in die Schweiz geflüchtet. Sie haben hier in der Schweiz alles getan, um die Sprache zu lernen und um, wie sie sagen, sich mit den Leuten auszutauschen. Sie wurden neben verschiedenen beruflichen Tätigkeiten Dolmetscherinnen, um Flüchtlingen aus Somalia die Möglichkeit zu geben, sich in der Schweiz zurechtzufinden. 2005 gründeten sie den somalischen Integrationsverein der Ostschweiz, deren Präsidentin sie sind. Punkt. Als Mitglied des Preiskomitees freue ich mich, dass Sie, Frau Kanyare, und Sie, Frau Yakmet, heute den Preis, er beträgt je 10.000 Franken, der Stiftung für Freiheit und Menschenrecht erhalten. Ich möchte Sie bitten, nach vorn zu kommen, vor diesem Blumenstrauß.
Meine Damen und Herren, liebe Freunde, liebe Familie, guten Abend. Ich möchte mich recht herzlich für diese Auszeichnung bedanken, besonders bei der Stiftung Freiheit und Menschenrechte. Es bedeutet mir sehr viel, dass meine Arbeit anerkannt wird. Mudanayal, Yemar Woyin, Familkeige Kaliga, Yasahi Payal, Wadi Salami Yamarlabat, Wahan Ad Yadu Farahsanahai, in Mantle Isiye, Akon Sigan in Talek, Wahan Si Adi Ada Wumad Elinaya, and Stiftung Freiheit und Menschenrechte, Hey Adan Udota, Hakuda Adana, your horny mother. Wahay Ita Wahay Ita Himedwain in ay jiraan dad u dooda u ololeeya xuquuqda aadanaha waxaan aasaasay jaaliyada Soomaaliyeed ee bariga Switzerland 2005tii anigoo uga gol lahaa inay Soomaalidu uga nasato daalkii badnaa ee soo mareen kulana qabsadaan wadanka ay yimaadeen markaan arko intii aan hayay hawshaas wixii ii qabsamay waxaan is iraahdaa wax dambe oo la qabtaa uma dhina marka aan arko inta dhimanna waxaan is iraahdaa wali lama bilaabin si kastaba ha ahaatee waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay hay'addan jirto waana u mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan iraahdo hadal uu hadda ka hor yiri Nelson Mandela Nelson Mandela wuxuu yiri qofkii qof xaquuqdiisa xaqiraahay wuxuu la mid yahay isagoo qofka jiritaankiisa xaqiray marka waxaan idinkula talinayaa in aanan la xaqirin qofna jiritaankeeda waa mahadsantiin habeen wanaagsan حقوق الإنسان حقوق أجيسه حباتك دور سقط حقوقك قدرته أدو حقي راية حقوده فأقيم runtu waxaa la siiyaa aalada la soo siiyay oo la soo siiyay 20-kii sano oo ugu dambeysay la siiyay dad badan oo xaquuqda aadanaha wax ka soo qabtay sida caawa dhibaato khudbadii uu ku sheegay ninka haystay hay-addaas wuxuu yidhi ilaa 20-kii sano oo hore la soo dhaafay 2 sano oo kasta waxaa siinayna dad badan oo yurub iyo masar iyo meelo badan oo ka mid ah dunida ka kala yimid waxaan ka xusi karaa uma sekreteerto gudras qaalib ninkii uma sekreteerka ahaa masarka ahaa gudras qaalib yadhihi jiray waxaa ka mid ah dalalaama ninkan la yiraahdo oo diintan gudaha maaratay marayna in yahay dadka ugu sarreeya iyo dad kale aad u fara badan markii ugu horreysay arrintan uu sheegay maxaa dhalatay maalin maalmaha ka mid ah gabadhii aad arkaysay ee maanta iyaduna bilad ila heshay ayaan isla wada shaqaynaa waxaan ka shaqaynaa meel laga kaalmeeyo dadka qaxootiga ah xaquuqdoodana lagu soo dhaciyo anigoo shaqadayda ku jira waxay tiri meela waxaan rabaa
inaad ii soo bartid warbixin ku saabsan shaqada aad qabatid. Waa la isoo weydiiyey magacaaga, la isoo weydiiyey waddankaas, la isoo weydiiyey inaad soo dirin. Warqadiyan usoo diyaariyey waxqabadkeennii oo iyada oo laga taqiimay sidaasay marka dowladdii codsata ugu soo dirtay. runta waxaan dareemay farxad weynaan dareemay oo ma ahan oo keliya yani in brise la siinayo maahan farxaddaasi, laakiin farxaddaasi waxay ahayd inay hay-addan xuquuqda aadanaha ee xurumada u dirasho ee xuquuqda aadanaha hayay inay qiimeyso ay usoo jeesato, taasaa waxay igu fadhida qiimo aad weyn. haddaba layla maxamuud kaleere shakhsiyadda ay tahay ayaa waxaa suurtagal ay noqotay in lagaylaha kala duwan ee bushaarada kale swiserland iyo mutasharaf kale oo dowladda caalamiga ka yimid bal inay qiimeeyaan marka ugu horeysa maadaama abaalmarinta waxay ku muntaasatay wax maanta iyo shalayunaha leer danyara ilaa 15 sano ay waxay ka shaqaynayday hay-addan. Marka waxay ku muntaasatay dadka soomaalida wax u tartay dalkii soomaaliya ay waxay geeday dhar iyo alaabo kala duwan. Marka waxay saacidday dadka xuquuq insaanka u dooda ay ka mid tahay, waxay saacidaduna soomaaliya hablaha soomaaliyeed xijaabka wata oo iskoolaadka loo diiday qaarkood ee waxay u dooday inay gabdhaha ku dhigtaan xijaabkooda diiniga ah, taasna waxay noqotay mid dalka Swiser oo dhan jaraa'idada aada loogu qoray. Taasna waxay sabab u yeelatay in Leyla Qanyar saxaafad aada ugu hadasho ayada iyo gabadhan Jakumet. Taasi waxay u suurtagashay in loo soo istaago sanadkan ay muteesato qof ugu horreeyay ee Switzerland degan wa maaha qof Switzerland, qofkii hore ee Switzerland degan ee jega helay xuquuq insaanka iyo bini'aadanima ayay Leyla mutasatay. Marka dadka soomaalida kaliya maaha, dadka Switzerland xataa waxay u tahay magaca jaajadan waxaa qaadan jiray dad dibadaha ka yimaada. Waxaan ku faraxsanahay Leyla Maxamuud Qanyare way shaqaysatay, way muntaysatay, wayna u dadaashay, cayaar kuma imaanin, aad ayaan ugu faraxsanahay. Dareemayaa Leyla Maxamuud dadka isku mar soo galay ayaan nahay. waxaan dareemayaa biyo abaanti inay horumarka ay qabateen wax weyn uu yahay, annagana aad aan minaha ka soo qaybgalnay xafladaheedii ilaa ay hoos ilaa ay heerka aan la gaarnay. Maanta waxaan la imaanay meeshii ugu dambeysay, waxaan leeyahay awguuriyo gabdhaha soomaaliyeed kor u wada kacaan. Abaalmarinta qaaliga ah la guddoonsiiyey Leyla Maxamuud Qanyare waxaa sidoo kale ka soo qaybgalay wafdi ballaaran oo ka socday jaaliyadda soomaaliyeed ee waddanka Norway, gaar ahaan ururka haweenka. waxaa hogaaminaysay guddoomiyaha ururkaasi Marwo Ayaan Yaasiin. Ayaan, caawa sidee dareenkaaga abaalmarinta qaaliga la guddoonsiiyey walaasheen Leyla, sidee u arkaysaa? Runtii abaalmarintan caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waa farxad Soomaali dhan u soo hoyatay. Walaasheen ma aha wax shaqsi ee iyadu u heshay, magaca Soomaaliyeed guul weyn ayay u tahay, meel fogna waa gaarnay. waa gartay. Marka maxaa lagu gaari karaa isleeda arrinka noocan oo kale ah ama lagu abaalmariyey Leyla, maxay ku muteysataa isleeda? Leyla waxay ku muteysatay runtii annaga iyo Leyla ururkeena haweenka oo Norway ka dhisan iyo ururkeeda halkan ka dhisan oo u shaqeeya bini'aadanimada, u taagan xuquuqda bini'aadanka iyo qaabki ay dalka aan joogno iyo dadka Soomaaliya sida isku dhexgeli lahaayeen ama isku afgaran lahaayeen ama Soomaalida xuquuqdooda loogu raadin lahaa. Arrintani waa arrin lasoo baaray oo waxqabashadeedii la arkay layskama siin. Marka tan oo kale waxaan dhihi lahaa Soomaalida qurbaha joogta iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba sidan oo kale in ay u shaqeeyaan, dowladduna in ay ogaato dadkii si fiican u shaqeeyay, in abaalmarinahan oo kale la siiyo si niyadoodii loo dhiso, nabadda looga shaqeeyo, midnimada looga shaqeeyo, ummaduna ay yacnii noqoto dad macnihii dareenkoodu oo rabaan inay shaqadii sii kordhiyaan. marka ninkii wax xun sameeyana in taariikhda lagu qoro, ninkii wax fiican sameeyo oo ummadda u dadaalayana in wax fiican lagu abaalmariyo. Marka abaalmarintani waxay tahay dhiirigelin, dhiirigelin haweenka Soomaaliyeed weligoodba Soomaaliya way u taagnaan jireen, dadkooda iyo dalkooda waxbay u qaban jireen. Tan oo kaleetana sii dhiirigelin ayay ururada haweenka Soomaaliyeed u tahay. aad baad u mahadsantahay. waxaan ku faraxsanahay caawada inaan ka qayb qaadano anagoo ka nimid Norway xafladan ballaaran oo sida quruxda badan loo soo agaasimay. ururkeena Norway oo ayaan hogaaminayso iyo kan Leyla waxaa naga dhexay wada shaqayn, kala isweydaarsi, waxayna u shaqeeyaan si isku mid ah, yacni isku qaab, yacni sida dadka loo caawiyo dadkii
dhaqanka inay la qabsadaan siday xaquuqdooda u heli lahaayeen wax iyaga laftirkooda xaq loogu leeyahay haddii qof xaquuq leeyahay iyagana waxaa lagu leeyahay xaq kale marka waxyaabahaasoo dhan laga caawiya wixii dhib soo food saaro waa fahmi kartaa markii la yimaado waddan cusub waxaa imaanaya xanibaadyo badan oo ka hor imaanaya yacni sidii loola xali lahay wixii xanibaad oo dadka ka hor yimaado wixii laga aqoon badan yahayna lala caawiyo wixii aan aqoon u lahayna lala kaashada abukaatayaasha waddamada ka jira caalamka waxaana jira yacni shaqooyin badan oo lagu guuleystay norway wax badan ay ku guuleysatay ayaan yaasiin iyo dadka la shaqeeya inay qabtaan sida qatro muuse leylana waaba arkaynaba aniga ay ahaan iyo caasho intaan joogna waxaa u kuurgalnay waxa ay qabatay dad badan oo ka abaal sheeganayo oo aan halkan kusoo koobi karin aana aragnay insha allah ilaahay waxaan ka rajaynaa inay sii socoto dhinac kastaba caasho adiguna maxaa is leedaha waa ay ku mutaysatay leyla aniga wax badan ma sheegayo maxaa yeele wixii aan sheegi lahaaba leyle iyo waxaa sheegeen ayaan iyo jawaahir waxa keliyoon aniga ku daraya waxa waaye howlwadeenada ma aragtay siday wax u qabteen ma aragtay ayaan iyo ma aragtay leyla aada iyo aadaan ugu faraxsanahay waxaana rajaynayaa soomaalida kale kuwa hadda yimid iyo kuwii horeba inay sida ma aragtay ururadan oo norway iyo swiss ay u shaqaynayaan camal inay ma aragtay ayagana isa soo saaraan oo ayagana waxqabadkii waddanka ama ma aragtay dadka halkan ku dhibaataysan dad badan baa dhibaataysan dad badan baa ururka ma aragtay norway u caawiyey oo aad iyo aada u dhibaataysan swissna sidoo kale shalayba waxaan la kulanay gabar aad iyo aada u dhibaataysan oo talyaaniga ka timid oo leyla caawinaysa marka waxaan rajaynayaa inay dadkii ma aragtay sida ay gabdhaha oo ay u taagan yihiin ama hoosha u qabanayaan inay ayagana garab iyo hiil iyo hool la garab istaagaan ma aragtay waxaana ka rajaynayaa inuu ururadan hore u sii saamo qaadaan maxaa yaele waddankii wuxuu u baahan yahay caawinaad badan haddii ayaanay aada timid adiga iyo mas-uuliyiinta kale ururka ee kula socday swiska aada timid maxaa kaaga baxay swiska runtii waxaa iiga baxay yacnii fikrado badan ayaan ani iyo leyla isweydaarsanay saddexdii maalinaan joognay wada hadlaynay dadkii leyla ee caawisay dad badanaan la kulmay dad badan oo weli gacanta kiiskooda ku hayso oo dhibaataysan oo talyaaniga ka yimid ayaan isla aragnay annagana waan ku haynaa norway marka qaabkii aan arrintaasi 2014 iskaga kaashan lahayn sidii aan u caawin lahayn dadka soomaaliyeed oo talyaaniga ku dhibaataysan qodob aan isla afgaranay noqotay kana sii wada shaqayn doono ilaahayna ha nagu garab galo marka arrintaasi waxaan leeyahay waa arrin aada u dhibaato badan dad badan oo soomaali dariiqyada ay jiifaan talyaaniguna ay leeyihiin annagaa qaabilno sharci siinay waxaan dhihi lahaa ummadda soomaaliyeed intii wax garanayso iyo dowladduba arrintaasi in fiiro gaara loo yeesho korna loogu istaago dadkaas dariiqyada ku dhibaataysan oo jiifa in sida loo dhaamo loo hadlo loo doodo xuquuqdoodii la raadiyo runtii aniga ururka waxaan aqaanay muddo dheer waxaan hadda koorba kala qayb galay shirarkii ay maaragtay kumaamuusa iyo kudulyo ayaan waa qof aad u fikrado badan oo shaqsiyad fiican waxay hadda intii ay joogta maaragtay na dhex marada hadal waxaan hadda maaragtay anu anku gaarnay sidada jira inaan markaan aan usoo jeesano soomaalida markii hore la safarka kusoo daalay haddana ku dhibaataysan barnaamada waddanka talyaaniga marka faraha laga qaado umada u aragto dad waddan nabada yimid nabad diin aan lahaysan marka hadda waxaan maaratay go-aansanay inaan maaratay shirarka noocaas inaan brayotoyada noocaas aan maaratay sidada jira ugu shaqay runtii waxaan hadda maskaxdeena maaragtay aan istusaalaynay oo aan rabnaa inaan horta ku bilaano inaan maaragtay ummadda u haysato in qaxootinimo inta loo qaabido dadka ummadoyihiin inaan tuso inay nabad jiro ay dadka banaanada joogaan haddayna suurta gashana waxaan jecnay inaan safar ku tagno xaaladda ay dadka ku sugan yihiin siday ugu yihiin aan soo xanaan waa magacayga waana aada ugu faraxsanayna hooyo raysa
أنا وحدها أمل أنا هنا أدا أم فرحسناها إنه حدها هواي همبليو وحدها هي the best mom in the world so هواي keep up the good work thank you. المقعي وأحمد علي إنه حكى مدينة لندن واندجناها وحنو مدينة كلا غيب قالوا فرحدان غالقة ولا شيء ليلى محمود غيره ويجوا قف وين وحنو صدق يعني شغدي دي المهيجي يوحولبه وحنا عاوى إلى متى هي حبين كده شو كله مما لينك فرحدة إيراني رأنت كورك يا كموقتة أمو حان دريما إلى هوا قياس أنتهى مرك إيش يعني دتك هرسن قالن أما دتك دقيقة وسويسكا سيدا أي دتك أتا كل سامي كرب تاجنتهى وحان الليلو هل كا قصيوت ما جع هجرو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا بالليل واقف عن كيا ودنك سويسكا قرما أيتمد قرما يكورلاتي إن هوشان هو من تيريانكا أما كشقينتا أرمها بني أدنى مذا قرما يكورلاتي إن هوشان أبلاضة ليلا أن ففهم من قصة كرتا حلقة كوجه الرئيس هوشان أن ودن كان حلقة أعتمد أن درجة هان حلقة إلا أنت هركا كسوق قرت أن ودن كوحان أعتمد سقاشن يكودي أن وحان حلية دي كوجه الرئيس كجر المكورس وحان تجناه تولير أو ليرات الطال إلا يوحن دقناء لابد أكون يتطبادي وحن شغدا باللاوي أو عن لقد كسو برتي مجال داس ليرة التال أو عن عد سومالي أنا دقنين وح مركز مارتي ضد بدن سومالي ما إنا جوجن حل قاس قاشني كودي كدي وحن باللاوي إن عن شقيه عن شغدا ترجمة دكوا شقيه مركان ترجمة دي باللاوي يا وحن كأرك جوبي أنك ترجمة لبعتوين بحسن أو أنت بدن بأي وبدن هين مارتي إسفهم الآن labadii dhaqan oo kala duwan macaamiltankeenii aan naqinay iyo kii intoo kala duwan hab iskoolkii oo kala duwan markaas ay ugu dhalatay inaan aasaaso jaaliyada Soomaaliyeed ee bariga Switzerland waxaan aasaasay jaaliyada 2005tii bishii April ilaa xilligaas laga soo bilaabo ilaa haddana waxaan ku guda jiraa shaqadaas 2007tii aan markaa waxaan soo degay maadaama ay shaqadii badatay oo ay naqatay inaan maalin kasta aan sangaalan imaado inaan soo degay sangaalan hadda waxaan deganahay sangaalan waataay marka hawshan turjumaanimana aad ku shaqaysaa hooyo aan maxay ahayd caruur haysatana waataay barnaamijkan oo ku dheeriya marka hawshan humanitarianka ama xuquuqulinsaanka wax faa'iido aad ku hesho ma jirto ama mushaarad ku qaadato mise waa shaqo si iska wax u qabsad ku qabato waxaan aniga horta sidaydaba aan ka duulaa oo maartay meenka ugu weyn nolosheyda ay tahay ilaahay subxaana wa taala muxuu yiri haduu ilaahay wuxuu yiri aad taqaanidna hoos waa ku fududaanaysa aniga dadka wadanka u dhashay waxay weydiyaan yaa ku saacida xoogan xaqee ka hesha su'aalahaas macnaha dadka wadankan u dhashay iyo dadka wadankeegi ka yimid labadaba waa weydiyaan waa su'aal ugu soo naqnaqata marka ilaahay subxaana wa taala waxa way dadka markay jahaas yar soo gataan ama ay computer soo gataan ee leeyahay waxa haysataa laba sano garantiya waa aamina labada sano garantiya meel aan gashanayna waa xafidayna laakiin garantiyada ilaahay nasiya ka fiican in maarata la xasuusto ilaahay wuxuu yiri oo aayad quraan ku yiri بما أنفقتم من غير فهو يقلفه وهو غير الراسقين شيء كست أو غير أو أد بحسد أنا ولعت إذا نكون بحياة شغلة حلقة أن بالله بأي أنا وحيد مشارك أنا وأنا شغلت نكون بحناية حتى وحلقة مرك غير كود بريكت إن الدولة دو يساعد لكن حلقة سوى يساعد أي مدير مرك إلهي سبحانه وتعالى وحي اتسوى يتلاب كست أو أن قاضه إن أنت يصور يقطع دن يسوق ليس قري جاي يكون حفيد ماين الماء يكون حفيد ماين مرك أنا وحن آمن سنة هاي أو رنت أن آمن سنة هاي قف غير أدقاقين وغير هلاي wax xoog isiyo oo maarta hoosh in kastay badanta ay fudeyno arintaas leila ya dadada haashe wali heega dadhi fahayn dana somali adi ganka noqon daif kuwi dalka jooga adi ga u galay dadal kuwa dalka jooga adi ga u galay dadal daryeel isbitaal yadda hawoy noogo deeray kuwan daruus baranadi ga dugsiga u furay daraja laabalaha warabbi gaya kugu dajiya marka walaashay leylo abaalkeed ma gud karna ilaahay abaalkeed ha gudo waxa hadda ay heshay wax ka badan ay abaal u leedahay wax ka badan wallah بلا يحجاب النهار
kabandaha.